xaflad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Helsinki ee waddanka Finland ayaa waxa lagu xuseeyay xuska 60 guurada ka soo wareegtay Jamhuuriyadda Soomaaliland markii ay madaxbannaanideeda heshay waxana soo qaban qaabiyay safiirkii hore ee Soomaaliland ee waddanka Finland ahna gudoomiyaha xafiiska Soomaaliland Marwo Saamiye Muuse waxana qaban qaabiyayaasha xaflada kamid ahaa Aamina Cismaan Foosiya Xamari iyo Saade Yuusuf oo dhammaantood ka qayb qaatay sidii ay u qabsoomi lahayd xafladdaasi sidoo kale waxa lagu soo casumay gudoomiyaha jahliyadda Soomaaliya ee magaalada Helsinki ee waddanka Finland Maxamed Jaamac Cali oo halkaasi ka qiray qadiyadda iyo gooni isutaagga Jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo ku hadlaya afka jahliyadda Soomaaliya ee magaalada Helsinki ee waddanka Finland dhanka kale waxa xafladda ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo isugu jira haween wax garad dhalinyaro iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee reer Soomaaliland ee ku dhaqan waddanka Finland waxaana ka mid ahaa hadalladoodii waxaan maanta halkan goobta masuulnimi waxaan ku xusaynaa 26kii juun 1960kii waana sanad guuradii 60aad haddaan waxay idin ka taataabto iyo taariikhda iyo sida uu ku dhurtay iyo halgankii xornimo doonka ee reer Soomaaliland waxaa jiray sida taariikhda lagu xuso 1884kii wixii loo yaqaanay partition of Africa ayaa waxaa lagu kala qaybsaday Afrika waxaa markaa uu Ingiriisku isku dayay isagoo qayb ahaan Soomaaliland isagoo markaa isku waday in uu gudaha Soomaaliland u galo waxaa dhacday markaa dadkii waxgaradka ahaa xaliyeeyadii inaga horreeyay ee inoo dhidbay waxaan maanta ku noolanayno in ay ku xireen shuruud saddex ah oo ay ka mid tahay in aanu dalka ku dhalin in aanu ka danaysan inuu iyaga u daneeyo mooyaane iyo in aanay ahayn dad lagu maysan karo saddexdii qodobna wuu aqbalay meesha runtii maanta inaan ka hadlo maalimaan waxaan maxaa yeelay shirar badan baa ka soo baxay sadogsoontihiin baa gudoomiyaha Soomaaliya taanahay waxaanan maxaa yeelay qadiyadeeda ku fadhidaa aniga Soomaaliland waayo maxaa yeelay qadiyada Soomaaliland waa muqadas waana tii aan ku fadhinay laakiin walaalayaal mid baan idiin sheegaya sheekadu marna qore bay taagantay marna siyaasad bay taagantay adduunka waxaan u baahan nahay inaynu adduunka maskax ahayd ku wajahno qurbaynu joognaa waxaanu joognaa meel gaalnimada carruurteeda uga baqanayno runtii weligaba nimi meeshan imika maanta nimid kontola markay jirtay mari aad baan ula yaabana ummadda waxaan hayday gabdhaheeni gabdha soomaaliyeed bishu soo rafay meesha wada socda dhulka haddii aynu joogno inaynu soomaalideena dhinac kaga jirno uunu dadkeena wax la qabsanno qadiyadeenu mid ay ahaato ummaddeena iyo masaajidyada iyo dadka iyo waxaan ay la qabsanno weli ummaddeenu hagno inagu waa liidgaranayna inaga kaba laynagama raba inaynu baqanno meel aynu fadhiisano waayo inagu dadkii mudnaanta lahaa ee wax liidgarayn lahaa baynu nahay waa marka koobaad dalkeenina waxay booska ku gaarnay oon wanaagaa ku gaarnay waa wanaag iyo xaq aynu dagaaltamayno xaqa ninka xaq u dagaaltamayaana ma gabbalo dadkana isagoo maxaada barawra oo hortaagan buu yimaadaa qadiyadiis u dhiibtaa una hormariya adduunyada markaa maanta sideenu u ictiraafaysaa ictiraaf adduunyada maxaada uguma bahlay inagaa is ictiraafiya waxaan rabaa inaan horta hambalyada u diro madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Saydici iyo dhammaan xukuumadda Soomaaliland waxaanan ku hambalyeynaynaa maanta xuska maalinta xornimada Soomaaliland ee 26ka juun ee u taagan 26ka juun ee 1960kii ee kala soo noqotay xorriyadeeda maxamiyadda Britaaniya waxaa sida kale aan waliba ugu darayaa hambalyada madaxweynaha shirkii dhawaan ka dhacay Jabuuti ee dowladda Soomaaliland kaga qayb gashay wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya runtiina waxaan u arkay inay ahaayeen wadahadalo naajixa oo runtii ay albaabkii maanta la rabay in la furo oo ah albaabkii wadahadalka ahaa ee aqoonsigeenu ku taagnaa inuu maanta si fiican u hirgalay oo ay tahay bidaayad kheyr qabta ictiraafkuna uu ku xigo insha allah dhowaan waxaan si gaara aan ugu mahad celinayaa walaalkay maxamed iyo baashe
oo ka socda jaaliyadda Soomaalida ee Finland sida sharafta leh ee maanta nagala soo qayb galeen munaasabadan waxaan leeyahay jazaakumullahu khayran waxaan rabaa horta inaan aan u sheego dadkeena reer Finland especially reer Somaliland oo ah waxa la yiraahdo wadaniyadda wadaniyaddu maaha hal qof ama hal shakhsi wadaniyaddu waxa weeyaan dareen qof walba ku jirta oo ku khasban inuu yaqiinsado wuxuu yahay xaq uu ka imi iyo xaq uu u socdo wadankan kulligeen waxaan u wada simanahay sharciga Finland oo waxaan nahay soogaleeti ama aan ku dhalanno ama aan soo galno ama aan ku dhalno finishku waxay noo wada arkaan inaan nahay dad qurba joog ah carruurteenii xataa ku dhalatay looloma dhaqmo inay yihiin dad wadanka iska leh marka qof walba xaggeed uu leeyahay waa inaad yaqiinsataa maalmaha wadankaaga ee xuskeeda ah waa sida maalinta xorriyadda Finland ee aan xusno ee aan tiifiyada u wada hor fadhiisano waxaa laga rabaa qof walba inuu maalinta isagu isxilqaamo aanu odhan xafladda maxaa laygu yeel waayey iyo maxaa laylo odhan waayey xafladdu maaha xaflad aroos oo la digayo xaflad meher oo la digayo waxa weeyaan xafrad qarannimo oo ah wax naga wada dhexeeya Soomaaliland la wada leeyahay waa taa maaha mid kale kala sheego waa beer waxa kale Yuusuf Cabdalle dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV Sweden.